mudane maroon ku soo dhawaada casharka maanta aad iyo aad ayuu xiiso u leeyahay haddii aad tahay arday Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka gudihiisa ama dibaddiisa haddii aad tahay arday dhigta jaamacadaha sidoo kale arday dhigta iskuulada high secondary-ga sidoo kale barafadiyada dhammaan ardaydaasi haddii aad ka mid tahay casharkani 100% waa ku anfacaya aniga ayaa ka hubo sidoo kalena marka aad dhamaysato muuqaalkani waad isoo mahad celin doontaa balse intaasi ka hor waxaan rabaa inaad hal mar ila dhageysato codkani kadib ayaan gadaal kaaga sharxi doonaa material today. It's chapter 17 from the book Modern Parenting of Somali Children, and it's by Abshir Mohammed Abdirahman. It's a great chapter. It really is. And our mission today is discovering how to teach children consistency, plan. Okay, hagaag intaasi kadib waxaan rajaynayaa codka inaad si fiican aad u maqasheen inkastoo uu yahay English marka waxaan rabaa maanta inaan marka muuqaalkani si fiican aan uga hadalno notebook LLM iyo waxa uu yahay sida loo isticmaalo featureskiisa iyo settingkiisa dhammaan wajiga hore asiga uu leeyahay dhammaan waxyaabahaasi ayaan isla arki doonaa insha Allah taala haddaba markaasi aan iskula aragno midaasi hadda waxa ii furan anigu mid aan isticmaalayay balse waxaan isla tagi doonaa mid cusub ayaan hortiin aan ku sameyn doonaa si aan u sameeyo midaasi waxaan tagi doonaa mid ka mid ah browserka aan isticmaalo emailada aan ku isticmaalo oo midkani ah ayaan tagi doonaa halkan waxaan ku qori doonaa marka notebook LM ayaan leeyahay kadibna waxaan dhihi doonaa midka ugu horeeya ayaan iska dooran doonaa okay midka ugu horeeya markaan doorano kadib waxaan dooran doonaa qeybahani oo dhan midka adiga aad rabto waad ka dooran kartaa midkaasi ayaan iska dooran doonaa midkaan ayaan dooran doonaa okay midkaan markaan doorano kadib midkaani subscribe ayuu wuxuu sheegayaa marka waan ka laaban doonaa oo waxaan iska dooran doonaa midka ugu horeeya ayaan dooran doonaa midka ugu horeeya markaan doorano kadib halkaan rabno kadibna waxaad u jeediin marka waxyaabo aad ku isticmaali karto oo si kooban halkaan lagu sharxaya qofkii fahmaya marka waad u jeediin sidoo kale halkaan waxaa lagu leeyahay waxyaabo asiga uu sameynayo oo halkaani kaga muuqda oo picture ahaan ah intaasi kadib waxaan leenahay marka ugu horeysa marka si aan u isticmaalno barnaamijkani halkaas waxaad dhigi kartaa try notebook LLM halkaas ay ku qoran tahay waad isticmaali kartaa sidoo kale meelahan horena waa uu soo dhigayaa mararka qaar uma jeedi balse hadda kadib waxaan leenahay halkaasi try ayaan ku dhufan doonaa try markaan dhahno kadib halkan creating your notebook ayuu leeyahay already anigu emailkayga ayuu garanayaa marka durbadiiba marka waa uu soo qabsaday keep me updated on LLM ayaan iska leeyahay okay ayaan leeyahay balse adigu waxaa laga yaabaa marka aad soo gasho qaybtaasi inuu kuu soo bandhigo marka emailkaaga ku gal inuu ku dhaho oo emailkaaga marka aad continue aad dhahdo sidaas aad ku soo gasho ayaa sameyn doontaa insha Allah taala wax weyn maahan midaasina qof academic ah ayaa tahay waan ogahay okay intaasi kadib halkan waad u jeedin marka durbadiiba wuxuu noo soo bandhigayaa shaashadani ayuu noo soo bandhigaya wuxuu ku leeyahay create audio and video overviews from your notice ayuu ku leeyahay ka sameey audio iyo sidoo kale video ka sameey overview from websiteska notiska dhammaan YouTube videoska ayaad ka sameyn kartaa ayuu ku leeyahay halkaani search the web for new resources ayuu ku leeyahay balse waan arki doonaa qaybtan hadda waan iska xiri doonaa daaqadani sidoo kale daaqadani markaan iska xirno halkan wuxuu ku leeyahay zero sources waaye wax sources aan haysano ma lahan marka soo gasho marka wuxuu ka kooban yahay saddexdani qaybood oo qaybtani oo ah sourceska halka xogta iyo macluumaadka aad ka soo gelinayso sidoo kale qaybtani waa qaybta iyo chat-ka halkan aad kala hadlaysaa oo marka waxa adigu aad rabto ayaad ka weydiinaysaa waan arki doonaa qaybtanina waa qaybta lagu magacaabo studio waa qaybta studio oo aad marka wax badan aad ku sameyn karto haddii ay tahay marka wuxuu ku leeyahay try new short video overviews ayuu ku leeyahay sidoo kale halkan audio ayaad ka sameyn kartaa sidoo kale waxaad sameyn kartaa slide disk ayaad sameyn kartaa ayuu ku leeyahay video overviewgii ayaa ka mid ah mind map ayaa ka mid ah mind mapkii ayaa ka mid ah reportska ayuu kuu diyaarinaya flash cardiska ayuu kuu diyaarinaya quiz haddii aad rabto su-aale ayuu kuu diyaarinaya infographics ayuu kuu diyaarinaya sidoo kale data table ayuu kuu diyaarinaya haddaba marka waxaan isla arki doonaa qaybta ugu horeysa resourceka ayaan ka bilaabi doonaa halkan waxaa lagu leeyahay marka add
sources ayuu ku leeyahay marka add ayaan ku dhufan doonaa kadibna halkan upload files uu ku leeyahay files oo waliba hal file maahan intaad rabto soo gelin kartaa marka anagu hadda hal tusaale aan rabnaa upload files kan ku dhufan doonaa kadib waxaan leenahay buugani ayaan marka aan qayb kamid ah buug oo dhameystiran maahan waa cutub kamid ah buug aan hadda diyaarinayo waaye okay aan leeyahay oo looga hadlayo marka barbaarinta caruurta marka qaybtaasi open ayaan leenahay open markaan dhahno kadib buuggii halkan ayuu inoo soo galayaa saad u jeediin kadib weli xogo marka waa uu soo galay marka uu soo galo durbadiiba halkan ayaad marka aad ka arkaysaa buuggii inuu marka kasoo muuqanayo titleka hadda untitle notebook ayuu ku leeyahay okay hagaag intaasi markaan samaysano kadib halkan waxaad u jeedin marka one source ayuu leeyahay halkanina sidoo kale one source ayuu leeyahay marka halkaas ayaad kala socon kartaa xogta iyo waxyaabaha ku saabsan okay haddii aan ku dhufano buugga isla buugga haddii aan ku dhufano dhexdiisa waxaan arkaynaa marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay source guide-ka ayuu kuu sheegayaa this instructional text service as a comprehensive guide for parents on cultivating healthy habits structured routines and internal self-discipline maadaama buugga uu ku qoran yahay luqadda Soomaaliga asiga English ahaan ayuu u turjumayaa marka audioga uu sameynayo codka ahna ma sameynayo cod oo Soomaaliya kuma sameynayo English ahaan ayuu u sameynaya weli marka functionkaasi ma shaqeynayo oo laguma soo darin marka qaabkani waaye marka ugu horeysa buuggii qaabkan waaye buuggani marka waxaad dhihi kartaa buuggani halkan chatting waad kala sameyn kartaa waxaad dhihi kartaa summarize ugu samee dhihi kartaa waxaad dhihi kartaa buuggani marka waxyaaba uu ka hadlayo qofka qoray buuggani ii sheeg ayaad dhihi kartaa dhammaan marka waxyaaba far badan ayaad ku sameyn kartaa qaybtani waan arki doonaa khadka xoogaa culeys marka kadib halkan marka ugu horeysa waxaan leenahay audio inooga sameeyaan leenahay kadib waxaan leenahay qaybtaasi generate ayaan leenahay generate markaan dhahno kadib audio ayuu inoo sameyn doonaa ama generating ayuu wadaa saad u jeediin sidoo kale waxaan dhihi karnaa qaybtani waxaa inooga sameysaan dhihi karnaa sidoo kale infographics inooga sameeyaan leenahay infographics inooga sameeyaan leenahay sidoo kale waxaan dhihi karnaa qaybtaasi iyaduna generate ayaan leenahay okay qaybtaani slide diska qaybtaani inta badan xogo si fiican uma shaqeynayso ciladeeda ma garanayo generate ayaan sii leenahay iyaduna si lamid ah kadibna waxaan arki doonaa marka aan sugi doonaa natiijada uu inoo soo saaro ayaan sugi doonaa okay intaasi kadib waxaan rabaa halkan inuu active inoo noqoto ayaan rabay hal mar let me refresh aan leeyahay refresh markaan aano kadib waxaan arki doonaa mar kale okay hagaag hadda waad u jeediin waa uu shaqeynayaa waa uu soo galay halkani waad u jeediin okay hadda maadaama English uu isticmaalayo anaga waxaan leenahay qaybtani hadda waxaan dhihi doonaa fadlan waxaan leeyahay fadlan af Soomaali igu soo koob cutubkani ayaan leeyahay cutubkani ayaan leeyahay kadib waxaan dhihi doonaa halkaasi calaamadda oo sirjiga ayaan ku dhufan doonaa kadib waxaan isla arki doonaa marka waxyaabaha uu inoo soo saarayo ayaan isla arki doonaa okay hagaag halkan waxaad u jeedaa inuu ku leeyahay marka cutubkani wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa sidii caruurta looga dhisi lahaa caadooyinka wanaagsan jadwal suuban iyo is-edbin iyadoo aan lagu tiirsanayn qaylo canaan joogto ah ama abaalmarino lacageed ayuu ku leeyahay sidoo kale wuxuu ku leeyahay fahamka caadada jadwalka iyo is-edbinta caado maxay tahay ayuu ku leeyahay jadwal routine ah sidoo kale is-edbin qaab dhismeedka caadada waxyaabahaasi ayuu kuu sheegay marka waad u jeediin qaabkaasi waaye okay waxaan dhihi doonaa mar labaad buugani yaa alifay ayaan leeyahay buugani yaa soo saaray ayaan leeyahay soo saaray ayaan leeyahay xog iga sii then waxaan leeyahay intaasi kadib search ayaan leeyahay mar kale
search markaan dhano kadib okay wuxuuna leeyahay cudurdaar ayuu sheeganaya wuxuu leeyahay I am having trouble responding right now ayuu leeyahay tried again tried ayuu leeyahay marka halkan ayuu shaqooyinkii uu ka wada marka xogo marka shaqooyinka ayaa ku batay kadibna waxaan leenahay exploring ayuu wada investigating the book ayuu ku leeyahay okay hagaag waad ujeedin amazing waaye barnaamijkani caadi maahan halkan wuxuu ku leeyahay marka buugani magaciisu waa barbaarinta casriga ah ee caruurta Soomaaliyeed waxaana qoray qoraaga la yiraaho Abshir Mohamed Abdiraxmaan ayuu leeyahay waa kuwan macluumaad muhiim ah oo ku saabsan nuxurka buugani iyo cutubka aad haysato ayuu ku leeyahay marka sidaasi ayaa si fiican marka aad ula socon doontaa sidoo kale waxaan sugnaaba waa qaybtaani waaye qaybtaan aan sugi doonaa ilaa uu inoo soo saaro natiijo sax ah oo marka aan isla arki doono waxyaabaha marka uu inoo sameeyey aan isla arki doonaa okay sidoo kale waxaa samayn kartaa qaybtaani quiz-ka xitaa igu dar aan leeyahay qaybtaasi quiz igu dar kadibna halkaani things to try iyo kule qaybtaani marka generate aan leenahay quiz-ka asiguna waa uu inoo generate doonaa marka intaasi marka aan isla faano kadib marka waxaan u sii gudbi doonaa ama aan isla arki doonaa sida mid walba uu u shaqeynayo aan isla arki doonaa insha Allah taala marka xogo waa uu dheeranaya marka hadii aan intaan aan sii sugno xogo bows aan sameynaya marka kadib aan isku soo laaban doonaa marka uu inoo dhameeyo shaqadani walla waa uu inoo soo diyaariyey notebook LLM saddexdaasi qaybood oo ah audiogi ayuu inoo soo diyaariyey sidoo kale wuxuu inoo soo diyaariyey oo ka kooban 24 daqiiqo ayuu inoo soo diyaariyey sidoo kale wuxuu inoo soo diyaariyey qaybta iyo parenting guide for building habitska infographics-ka quiz-ki ayuu inoo diyaariyey marka sidoo kale waxaa dhihi kartaa qaybtani mind qaybta ugu muhiimsaneed aan ka tagay oo mind map ah inoo diyaari aan leenahay iyaduna okay aan leeyahay kadibna flash card-ka inoo diyaari aan leenahay isaguna generate aan leeyahay intaasi inta uu wado marka waxaan isla arki doonaa qaybaha uu inoo diyaariyey qaybtaani haddii aan fiirino waa infographics-ka haddii aan ku dhufano infographics-ka waxaan arkaynaa marka inuu inoo diyaariyey infographics aad iyo aad u qurux badan ayaan arkaynaa weli marka mashquul waaye shaqada ayaa ku badan waad u jeediin halkan waxaad dhihi kartaa zoom in oo ah ii soo dhaweey zoom in ayaad ku samayn kartaa xadka ayuu ka baxay zoom out ayaad dhihi kartaa oo iga fogey ah ayaad isticmaali kartaa infographics-ka uu inoo soo diyaariyey oo inoogu soo koobay waa qaybtaasi waaye markaas aad u jeediin okay haddii aan ka laabano qaybtaasi sidoo kale halkan waxaan dhihi karnaa quiz-kii ayaan fiirin doonaa quiz-ka markaan ku dhufano kadib asiguna wuxuu ku leeyahay marka quiz-kani ayuu ku soo diyaariyey 10 qaybood ka kooban hadda qaybta ugu horeysa waaye marka su'aalahani dooro ayuu ku leeyahay marka su'aashii adigu aad doorato hadii ay sax tahay asiga ayaa ku dooraya hadii ay qalad tahayna asiga ayaa marka ku sheegay tusaale hadii aan dhahno midaan hadda waa sax waaye ayuu leeyahay right answer waaye not quite okay sidaasi ayaad u wadi doontaa marka sidoo kale next ayaad leedahay next marka aad kadib su'aasha labaad ayaa la weydiin doonaa sidoo kale ayaduna su'aal ayaad dooran doontaa xitaa anigu ma hubo balse waan iska dooran doonaa B ayaa marka sax ah ayuu ku leeyahay sax waaye okay marka sidaasi ayaad marka aad u wadi doontaa okay haddii aan iska yareyno qaybtaasi markaan ku soo laabano qaybta iyo amazing-ka qaybta ah iyaduna aan fiirino tusaale habit mind mapka qaybtaasi haddii aan ku dhufano waa qaybta ugu muhiimsan waaye oo marka uu ku soo koobayo qaybtaasi waad u jeediin dhisidda caadooyin iyo is-idbin ayuu ku leeyahay halkaani waxaad dhihi kartaa marka xogo marka halkaan igu soo sikay dhihi kartaa sidoo kale qaybtaani xogo naga yaray oo qaybtaani noo weynay dhihi kartaa halkaan waxaad dhihi kartaa plus oo zoom in ah sidoo kale zoom out dhihi kartaa marka haddii la soo koobo cutubkii oo dhan intaan ayaa lagu soo koobay fiiri laamahani mid walba fiiri haddii aan ku dhufano intaas ay hoos imaanaya tan haddii aan kusii dhufto intaas ay hoos imaanaya tan haddii aan kusii dhufto intaas ay hoos imaanaya tan haddii aan ku dhufto intaas ay hoos imaanaya midaas haddii aan ku dhufto intaasi ayaa hoos imaanaya zoom in iyo zoom out ayaad ku samayn kartaa sidoo kale qaabkaasi waa waad u jeediin qaabkaani waa samayn kartaa halkaan igu wada dhihi kartaa zoom out ayaad dhihi kartaa weli
halkan marka usoo siki dhima lahan waxyaabahaasi oo dhan ay samaysan kartaa kadib waxaad dhihi kartaa download ayaad dhihi kartaa si fudud halkan fiiri download ayaa lagu sameeyey already halkaasi ayaad kala socon kartaa download diski ayaa lagu sameeyey okay sidoo kale qaybtaasi haddii marka ishaasi close up view haddii aan ku dhufano ishaasi yar kadibna qaybtii aan isla arkaynay oo marka codka ayaan fiirin doonaa fiiri amazing way qaybtaasi kadibna codka ayaan shidi doonaa kadib play ayaan leeyahay play markaan dhahno kadib codkii ayuu marka inoo bilaabay saad u jeediinba. Is it just a total war zone? Oh, for most people, absolutely. Right, because for most of us, getting kids out the door or, even just getting ourselves out the door, it basically means playing the role of the screaming alarm clock. Yeah. Okay, hagaag waxaan rajaynayaa marka Note LLM inaan isla fahnay casharka maanta si fiican aad uga bogatay haddii aad tahay marka arday jaamacadeed iyo arday waxbarasho ku jira haddii aad tahayba aad iyo aad ayuu ku anfaci doonaa waxaan rajaynayaa marka muuqaalka maanta inaan isla fahnay waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada haddii aad nagu subtay fadlan janaalka subscribe-ta inoo saar haddii hore inala joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani waa inoo iyo casharkani ka xiiso badan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.